soo dhowaada daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey jiida hore ee dagaalka ciidanka s s b oo dilay horjoogayaashii huwanta buuhoodle cabdimadoobe oo dirqi ugu baxsaday magaalada buuhoodle deegaano hor le gaadiid dagaal iyo maxaabiis laga qabsaday huwanta xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka u diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey ee khubnaha wararka uu ka helay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa ay muujinayaan in ciidanka s s b oo taageero ka helaya ciidanka milatariga somalilan in ay laayeen horjoogayaashii huwanta ee aaga bouhood leh gaar ahaan aagga loo yaqaano qori lukud iyo deegaanada hoostaga waxaana ciidanka qaranka haatan iyo ciidamada la socda ee deegaanka ee beesha habar jecla oo loo yaqaano s s b ay gudaha u galeen magaalada buuhodle halkaasoy dhaqdhaqaaqyo ka wadaan ciidamada ayaa waxaay dileen dhowr sarkaal oo ka tirsanaa maleeshiyaadka wenta waxaana hadal ka soo baxay jamhuuriyadda somalilan lagu cadeeyey in ciidanka qaranka ay guul ka gaareen horumarkaasna uu sii socon doono ciidamaduna ay muujiyeen taxadar badan iyo dagaal adag oo ay kula jiraan maleeshiyaadka aagaasi weerarka kusoo qaaday tani waxay muujinaysaa in ciidanka milatarigu ay isku ballaariyeen aagaasi kastaba meydad dhaawacyo iyo tara maxaabiisa ayay soo bandhigeen dadka deegaanka oo halkaasi weerar adag kala kulmay isla markaan ciidanka maleeshiyaadka halkaasi ka saaray maleeshiyaadka wentaa ayaa la sheegay inay dib ugu laabteen laascaanood iyo deegaanada kale ee fogfog ay ka rimayaan maamulka puntland dowladda jamhuuriyadda somalilanna war-saxaafadeed ayey soo saartay arrintaasna wa ay ka hadashay waxayna ku eedeysay xasan sheekh maxamuud inuu wax ka abaabulay weeraradaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay socday dhan kale waxay sheegtay jamhuuiyadda somalilan in qorshahaas la doonayo in lagu carqaladeeyo doorashooyinka guud ee jamhuuriyadda somalilan isla markaana xasan sheekh maxamuud iyo kooxdiisu ay gadaalka riixayaan war-saxaafadeed ka soo baxay jamhuuriyadda somalilan ayaa waxaa lagu yidri kooxaha huwanta iyo argagixisada bariga magaalada laascaanood ayaa weerar kusoo qaaday dadka shacabka ee deegaanka qori lukud maalintii khamiista iyo koo dadka deegaanka iyo ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan kala kulmay dharbaaxyo kulul khasaare baaxadlan ay soo gaartay kooxda huwantaha maanta mar labaad ayay soo qaadeen weerar kale dadka deegaanka ayayna kusoo qaadeen waxayna weerarkaasi ku qaadeen deegaanka loo yaqaano shanta geed ee dhaca magaalooyinka qorilokid iyo buhodle inta udhexeysa sidii shalay si lamid ah ayey kala kulmeen jab iyo khasaare ka weyn kii shalay soo gaaray kooxda huwanta iyo argagixisada isgarabsanaya ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay jamhuuriyadda somalilan qoraalka oo sii socdo waxaa intaasi lagu daray dagaalka ayaa ka yimid waxaana soo abaabulay ana soo shaqeeyey dowladda ka dhisan muqdisho iyadoo oo ku doonaya in lagu dhaawaco hanaanka dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka ka, ka socda jamhuuriyadda somalilan oo maalmo kooban ay byo, Mahamood, lhan, ka harsan yihiin waana dagaal uu ka dambeeyo xasan sheekh maxamuud oo ka xun guulaha iyo horumarka ay shacabka jamhuuriyadda somalilan iyo dowladoodaba ay ku tillaabsadeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan waxay diyaar u yihiin difaaca qarannimada iyo inay cadowga si isku daya inay hor istaagaan horumarka iyo doorashooyinka ay gaarsiiyaan jab aana mahdin doonin waxaanu markaasi mar labaad u caddaynaynaa beesha caalamka in dagaalka ka socda deegaanka buuhod le uu ka dambeeyey madaxweynaha maamulka muqdisho isagoo doonaya inuu ka hortago ama carqaladeeyo doorashooyinka jamhuuriyadda somalilan oo socda maalmo kooban ay ka harsan yihiin ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay jamhuuriyadda somalilan dhan kale waxaa muuqanaysa horumar weyn oo ciidanka qaranka iyo ciidanka deegaanka ee loo yaqaano s s b ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay taas ayaan u muuqataa inay sii socon doonto saacadba saacadda ka dambeysa markii la ego qaabki ciidanka milateriga ay howlgaladooda cabdimadoobe ayaa si dirqiya goobta uga baxsaday wuxuuna gaaray deegaanka bouhoodleh halkaas oo la sheegay in lasii waday islamarkaana la geeyey deegaan fog oo ku yaala deegaanada ay ka arrimiyaan maamulka puntland ninkan oo horey uga tirsanaa kooxda ururka al-shabaab islamarkaana horay uga tirsanaa jiray maleeshiyaadka dagaalamo koonfurta soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu ku dhuumaalaysanayay aagga buu hodle dowladda federaalka etoobiya iyo sidaasoo kale midowda afrika waddamo ka tirsan ayaa ku daray ururada argixisada waxaa baadigoobayay dowladda maraykanka oo xitaa mar duqeymo ka geysatay meel uu ku sugan yahay inkasto oo ka badbaaday waxaana la sheegay inuu si dhow haatan u hogaamiyo kooxda maleeshiyaadka ee aagga laascanood ku sugan taasi waxay muujinaysaa in ciidanka qaranka ay horumar ka gaareen dagaalka islamarkaana deegaano horle ay gaareen deegaanada hortale ay ciidamadu qabsadeen ayo waxay ka taageen calanka jamhuuriyadda somalilan waxayna sheegeen in doorashada jamhuuriyadda ay ka dhici doonto maalmaha soo socda gaadiid dagaal maxabiist ayaa laga qabsaday koxaa huwanta waxaa sidoo kale la soo bandhigay tira meedada oo ay kaga carareen jiidda hore ee dagaalka waxaa la arkayay maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka qaranka taas ayaana muujinaysa horumarka weyn ee laga gaaray dhanka jiidda hore ee dagaalka kala adkaansho iyo sida ciidanka somalilan ay ugu muuqdaan inay horumarkooda sii xoojiyeen islamarkaana ay guulo ka gaareen dhanka dagaalka in kastoo somalilan ay caddaysay qorsheheeda ku aadan dagaalka horumarinta iyo sidoo kale sida ay u doonayso inay qorshahaasi muujiso haddana bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa kuu sheegaya in tilaabooyinkaanay yihiin kuwa caddaynu ah halka la gaaray qorshuhu sida uu markaasi saameynta uu leeyahay isbeddelka saxda iyo gaarista yoolka keliya ay tahay maanta in dhinacyadu ay muujiyaan ayaa qaybka tallaabooyinka ugu dambeeyey waxaana dhinacyadu si buuxda markaasi u fahamsan yihiin dadaalka socda ee lagu doonaya in ammaanka iyo kala dambaynta lagu sugo in cabdimadoobe oo aagaasi isaga carro ciidanka qarankana ay horumarkooda muujiyaan waxay caddayn u tahay halka hiigsigu yahay ciidanka qaranka qorshahooda dagaalada aagaasi ka socda iyo sida ay muhim

sikastaba ciidanka qaranka iyo maleeshiyaadka deegaanka ee loo yaqaano s s b ee sida gaarka u tababaran islamarkaana u qalabaysan ayaa gaasi howlgallo ka fuliyaan waxay qeyb ka tahay fashilka maleeshiyaadka laga abaabulay laascaanood iyo deegaanada puntland ee la doonayay in lagu carqaladeeyo doorashooyinka somalilan in kastoo somalilan doorashooyinkeeda ay si adag kaga shaqeyneyso somalilan waxay muujinaysaa hanaan dimuquraadiyadeed balse dad kasoo horjeeda horumarkaas ayaa sii wada weerarada iyo dhibaatooyinka e lagala hortegayo jaritaanka dowladnimo ee somalilan qorshahaasna waxu dhaqan gelin karaa halka loo jihaysanayo taas ayaana qaybka atillaabooyinka ugu dambeeyey ee lala damacsan yahay in horumarkaasi la xoojiyo in kastoo dowladhisku uu gaaray meel sare bulshaduna ay ku qanacsan tahay tillaabooyinka socda haddana waxaa muuqanaysaa in dadaal da siyaasadeed ay somalilan u gashay sidai u horumari laheyd go'aanada isla markaana waxwadaqabsi loo dhan yahay aaggaa si yaha looga qaban lahaa ka in ciidanka qaranka ee howlgalladooda sii wadaan isla markaana ay muujiyaan taageeraday u hayaan amniga waxay qayb ka tahay go-aanadii ugu dambeeyey waxaana dhalinaysaa tillaabooyin u muuqdaa in siyaasadda gudaha xasilooni badan ay ka muuqato ciidanka qarankuna ay horumar ka gaareen jiida hore ee dagaalka Um, in ciidanka qaranku ay sii wadaan howlgalladooda waxay ka dhignaa doontaa tallaab loo dhan yahay waxayna ammaanka u tahay mid ka mida go-aanada ugu sarreeya qorshahaas inuu ka qayb qaato siyaasad amni iyo gaarista yoolka ugu dambeeya intuba waxay muujinaysaa in ciidanka qaranka ay go-aan gaareen islamarkaan ay la yimaadeen aragti siyaasadeed oo ammaanka iyo bulshadaba lagu badbaadinayo qorshahaas ayaa sidaas oo kale qayb ka aha xaqiijinta wado walba oo nabadgelyada la xiriirta inkastoo bulshada qeybaheeda kala duwan ee arrintaassi adag kaga hadlayeen muhiimadu waxay tahay in la qaato go-aankama dambaysta ammaankuna uu yahay qodobka mid a tallaabooyinka ugu horreeya madaxweyneha jamhuuriyadda ayaa sidaas oo kale qurshugu waxuu yahay inuu ka hadlo tallaabtan islamarkaana ay xaqiijiyaan dhinacyadoo dhan in go-aankaasi lawada gaaro si deg degana loo muujiyo wada shaqeyntaas inay tahay go-aanada ugu sareeya ulof somalilan ay caddeysay tallaabooyin la xiriira nabadgelyada iyo wadashaqeynta waxaa loo arkaa isbeddel saxa tanina waxay u tahay qorshahaas in laga wada shaqeeyo tanina waxay muujin doontaa isbeddel siyaasadeed waxaana lagu heshiiyey in hannaankani ay noqoto mid ka mid a tallaabooyinka saxda iyo sidii loo gaari lahay tallaabooyin siyaasadeed oo amnigu qayb ka yahay ayaa la aaminsan yahay waxaana aragtidaasi ay dhali doontaa guule siyaasadeed oo bulshadu ay qayb ka tahay si loo xaqiijiyo fursadaha wadajirka in kastoo ay caddayn u tahay somalilan halka iyeegsanayso muddo kooban haddana waxay dhinacyadu muujinayaan in dadaalkan ammaanka la xiriira ay noqon karto tallaab ka mid ah kuwa ciidanka deegaanka ay markaasi samayn doonaan waxaana sidaasoo kalena waxay utahay in lasii wado go-aanada siyaasadeeda ammaanka uu qaybta ka yahay tallaabtaas iyo sidaasoo kale muujin doontaa aragti deg dega tanina waxay muujin doontaa dhinacyadoo dhan halka la gaaray sidaasoo kale siyaasad qaran iyo ammaan loo dhan yahay ayay dhinacyadoo dhan u tahay waxaana tallaabtaasi ay dhiirageli doontaa amniga siyaasada waxwadaqabsiga iyo sidaasoo kalena waxay utahay dadaaladii ugu dambeeyey dhinacyaduna قريبا يكي ينحكي tilaabooyinkaas ayaana si saxa markaasi u xaqiijinaya dadaal siyaasadeed kaas oy tahay si buuxda dhinacyada inay u gaaraan go-aanadaas ayaana ugu dambeeya dadaalada wadajirka waxaa la aaminsan yaha qorshahaas inuu qayb ka yahay go-aannada ugu dambeeya waxaana si weyn loo gaaray go-aankaas go waxaana go arrimahan ay muujinayaan go-aan saxa taas ayaana amniga iyo qorshaha siyaasadeedba qaybka iyadoo tillaabooyinkaasi si buuxda ay markaasi u xaqiijiyaan tanina waxay tahay mid ka mid a go-aannada saxda sidaasoo kalena waxay u tahay hanaankaas in laga wada shaqeeyo sidaas oo kalena waxay u tahay tallaabooyin dhaba waxayna aragtidaasi muujin doontaa qorshe saxa in la wada gaaro ru nina waxay tahay qorshaha sida saxdaa amnigii nabadgelyada kaga qeyb qaadan karta sidaasoo kalena waxay u tahay in la wada gaaro go-aanka ugu dambeeya e amnigu qeybta ka yahay ciidanka qaranka ayaana sii wada go-aankooda gudaan daawad ylintaas waxanuogaag warka qubanaha wararka taniintaan marka la kulmayna xaqitaeena sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihin dhaawashadeena saaxiibayaal